السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن دمان سولو هذا إن وحربا إن شاء الله تعالى دتك سومالي اللي يراه ذو قيبا كم إذا إن الله هدلو إن أركتبا إيمو قطا وحدي عكرتا aragtideeda sadii lagu dhaqmo in wax hagaagaan I believe in Somalia in ay kasoo kabanayso in dowlad la'aanti iyo burburki ka jiray in ay kasoo kabanayso I believe inuu tahassun iyo hagaag u jiro especially dhanka in dowladda federaalka ah iyo legitimacy-geeda iyo ictiraafka iyo respect-ga ay ka haysato caalamka intiisa kale korbu u socdaa si fiican buu kor u socdaa arintaas arin la inkiri karo maaha arin muuqata weeye waxay haystaan taageerada caalamka sidaa darteed waxaan arkayaa inaan chance inay tahay chance kaasna ay u baahan tahay momentum ka wala siis gareya inaan la dayicin oo uusan chance kaas cid la kulmin Soomaaliya muddo laga sii jeeday muddan dan laga lahayn muddo sab attach iyo lagu hayay iyo kala qaybin iyo kala gurgurid iyo burburin looks like nabadiya nolol nimanka odayaasha ka ahay inay shaqada qabteen inay shaqafi aan qabteen inay meelo badan gaareen inay wax badan u hirgaleen dawladnimo inay muujiyeen mowaqif tira badan oo aan hadda wada koobi karin oo ay qaateen waxa ka dhashay caalamku inuu diyaar u yahay sidii dawlad jirta inuu la shaqeeyo haday doonto yeesan jirin laakiin sidii dawlad jirta in loola shaqeeyo sovereignty-ga Soomaaliya inaan la faragelin karin inaan dawlad u gudbi karta qaybaha kale oo Soomaalidu ay ka kooban tahay oo dawladda federaalka awooddeedu ku yartahay inaysan jirin albaabadaas in aad loo soo xirxiray qoliyihii ugu dhibka badnaa oo dariska ahaa oo carabaha ahaa in gadaal u fariistay la yiri arrimahaas waa arrimo muuqda cid inkiri kartaa ma jirto deeq bixiyayaashii Soomaaliya biili jiray dadka siyaasiyiinta ah oo u shaqeeya biili jiray way mideeyeen koontadoodii iyo meeshay lacagta marinayeen waxay soo martaa dowladda federaalka rag badan oo safarra aadi jiray safaradii waa yaryihiin ma jiraan that's xaqaaiq way that facts waxaan rabaa marka inaan ku dhiirigeliyo hawshaas dhinacaas ay ka wadaan inay seedi u wadaan inay meel fiican gaarsiiyaan inay dowladda iyaga ka dambaysa uga tagaan wax ay sii ambaqaadi karaan meel laga sii wadi karo fiican inay gaarsiiyaan waana ku ammaanayaa hawsha ay qabteen inta hartayna waxaan kula ku buurinayaa inay dhammaystiraan waxaan la hadlayaa maamul goboleedyada saddexda ah oo sida publiga ah isaga daba hadlaya oo sida publiga ah iyaga iyo dowladda federaalka ahi ay isu tuuriyeynayaan arrintaasi xal maaha maslaxadna ma leh cid ay wax u taraysana ma jirto labada qoloba waa inay joojiyaan wadahadalka publiga ah waa inay wada hadlaan si khaasana u wada hadlaan si hoosana u wada hadlaan hadalkooduna uu ahaadaa secret iyo sir iyaga waa inuu dhexmaraa isfaham waa in laga shaqeeyaa ego iyo madaxtaag cidaydan ugu jirtaa ma jirto I believe sida hadda ay ku socoto Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland haddii aysan isfaham dadka leaderiska ka ahi aysan la gelin dowladda federaalka haddii aysan wada shaqeyn iyo isfaham la gelin I believe qaabka hadda wax loo wado oo dhinaca federaalka ay wax u wadaan walow aan dhaliil u hayo mararka qaarkood qaabkay ula dhaqmayaan meelahaas inay ka dhalan karto burbur inuu ka dhalan karo
inay burburaan oo dhulka galaan inay ka dhalan karto. Waxa waa wax la soo dhisay muddo laga soo shaqeynayay, dad badan baa isu soo bedelay, ninba meel buu soo gaarsiiyey burburinteeda. Ciidanadana uguma jirto, dowladda federaalka haddana uguma jirto. Jubbaland oo burbursan oo kala qaybsan oo saddex gobolba hadda midaysan oo hal madax leh, saddex madax leh ama soddon madax leh oo soddon qabiil kala ah, Puntland oo saasoo kale iyaguna soddon qabiil kala ah oo aan meel lagala xaalo oo gaara lahayn oo gobol gobol iyo tuulo tuulo u kala jajaban, iyo Somaliland oo burbursan oo aan dowladi ka jirin oo gobol gobol iyo tuulo tuulo u kala taagan, iyagaan dani ugu jirin dowladda federaalka ah inay la dhiil gareeyaan. Waxaa fogaanaya halka qolada marka goboladaas maamuladooda madaxda ka ah oo madaxweynayaasha ah mas-uuliyad baa ka saaran dadka ay maamulaan. Waa inaysan ego iyo iska dhici iyo dagaal iyo magaraysa maano igu dhacaa aysan dadkooda ku burburin. I believe inay burburayaan haddii aysan attitude-kooda bedelin. I believe inay burburayaan. Shacabku diyaar buu wuxuu u yahay dowlad Soomaaliyeed. Shacabku wuxuu rabaa dowlad Soomaaliyeed oo midaysan. Shacabku ma doonayo kala qaybsanaan. Maamul goboleed dowlad maaha. Maamul goboleed cid rabtaa ma jirto. Nabadgelyo iyo inaan ku gaarno midayn la midaynayo ama ururin la soo ururinayo codadkii iyo dadkii midnimadoodii kala daatay dagaalkii 90-kii markuu dhacay darteed baahidaas loo qabaa loo sameeyey. Laakiin mathalan hadda Puntland oo kale ujeeddadeeda dhan waxay ahayd oo loo asaasay in federaal la gaaro. Federaalna waa la gaaray. Inay marka Puntland federaalkii markii la gaaray ay ka shaqeysay inaan federaalka lala shaqeyn sax maaha. Legitimacy-geeda khalad iyadaa buraysa. Maxaa yeelay wixii loo asaasay mishinkan hadda laysku doordooranayo baa wuxuu ahaa in dowlad federaal la gaaro. Dowladdii federaalka hadday timi waa in lala shaqeeyaa. Qof walba hadduu iigo meel istaago si ciidani uu miidiyaha uga gudbiyo fariimo uga gudbiyo qolada federaalka, farmaajana uu miidiyaha soo dhigo warqad uu leeyahay saasaan amar kugu siinaya shuruud la-aan waxaa samee, oo ninba uu markaas hadalka hadda shuruud la-aanta warqadaha ahayd waxay fogeysay si ciidani wixii laga filayey inuu aqbalo iyo wixii laga filayey inuusan aqbalin way sii fogeynaysaa. Isaga hadalkiisii uu meesha ka lahaa miidiyaha ka lahaa iyaduna waa sii fogeynaysaa. Labada qof midba markuu meel fog oo aan laga soo noqon karin tago hadho way adkaanaysaa in laysu soo noqdo. Iigo dadkan dan uma aha, dalkanu dal burburay weeye, dadkan waa daalay waa rafaaday. We don't need no ego. Hayso iigadaada. Leadershipka qualities-kooda fiican waxaa ka mid ah iyo mas-uuliyadda iyo qofka xilkasnimadiisa waxaa ka mid ah inuu liqo wax badan, inuu ogolaado, inuu magaranaysaa cafiyo, inuu wixii loo geystay uusan waxba ka soo qaadin danta guud inuu fiiriyo. Waxaan idin leeyahay sida ugu dhaqsaha badan Muuse Bixi iyo Dani iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo kulan degdeg ha fariisteen, ha laysu keeno waddanka. Dadku waa ready, I'm telling you. Haddaa diidaan wallaahi nin kastoo horjoogaahay isagoo aan cidna haysan buu is arkayaa. Wallaahi isagoon aniga say ila tahay aragtidayda, isagoon cidna xukumin buu arkayaa. Shacabku waa diyaar, dowladnimay rabaan, lamana xakamayn karo. Hadday xargaha goosatana waxaa la yidhi fidnadu madaxa la qabtay leedahay oo marka hore in la joojiyey leedahay. Laakiin hadday ku dhaafto daba aa soo qabatid maleh. Fidnadu madax la qabtay leedahay daba la qabta maleh. Mar haddii xarguhu furtaan tusbax go-ay sidiisii haddii lakala yaaco cidina dan uguma jirto. Wallaahi waa nina yuu lulan oo labeen dhamin. Haddii wax la maqlayo sidaan ha la joojiyo. Cid kasta oo ka qayb qaadanaysa wax dhisan in la burburiyo ha joojiso. Labada dhinacba waa inay joojiyaan. Tanaasul baa la rabaa. Hadday isu tanaasuli waayaan labada qoloba waxay mas-uul ka yihiin burburka dhaca. Anigu beersanale waxaan aaminsanahay Soomaalinimo. I need Somali inaan helo dowlad Soomaaliyeed. I don't believe Puntland. I don't believe Somaliland. I don't believe Jubbaland. I believe Somalia. That's what I believe. Aniga dadka ila midka ahina waa millions, waa dadkii oo dhan. Nama xukumi kartaan haddii aydinaan mowqifkaana la qabin. Haddii aydinaan mowqifka aaminsanayn annaga nooma ahidin madaxa. Namana maamuli kartaan, namana hayn kartaan.
dowlad soomaaliyeed baan u baahannahay, calankii buluugaha baan u baahannahay, yacnii cizadii iyo karaamadii soomaaliya lahayd baan u baahannahay. Dadka waxbaa kala gaaray, waxna waa kala gaarayaan. Waxay soomaaliyu tiraahdaa carab iyo laba daan baa isugu dhow iyana way isqaniinaan. Maaha inay carabkii iyo labada daan isneceb yihiin markay wax kala gaarayaan, ee waa iska musiibo. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Dadku isqhilaafaya waxbaa kala gaaraya, go-casho looma baahna. shalay baa saa la ii galay qoladan absolutely la yiraahdo somaliland. wixii idin gaaray oo laydiin geystay cid raalli ka ahi ma jirto. cid walba waa ka xun tahay, cid xilkasa oo waxgarada oo cid wax la yeelay raalli ka ahi ma jirto. laakiin keligiin wax laydin ma yeelin. puntland baa wax la yeelay, koonfur baa wax la yeelay, kismaayaa wax la yeelay, gadaa wax la, cid kasta balaa ku dhacday, waddanka waa burburay. markii dowlad xoog leh oo rajiim ah oo ma garanaysaa military ah oo rabtay xoog inay ku joogto baawarka, lugaha lagu dhago geesaha inta laga galo lugaha lagu dhago, iyaduna waa rafanaysaa, dadkay laynaysaa, dadkuna waa ku hoos baaba'ayaa, iyadiina aakhirkii waa tuureen, iyadiina dadkii way baabi'isay, waxba kama ay tegin, dal burburay bay ka tagtay. soo ma arkaysid, cid ku ammaanani ma jirto wixii dhacay, cid kreditkeeda qaadanaysaana ma jirto. cabasho shalay ahayd looma baahna. past is the past, let's live with the future. tomorrow maxaan qabsan karnaa, maxaa dan ah, waxaa ha laga wada hadlo. shalay rag bay ahaayeen, raggii inta gumaysigu kala qaybqaybiyey saa u kala xirxiray, isu soo hilay oo intay isku soo ordeen gacmaha isqabsaday, rag bay ahaayeen. soo ma arkaysid, raggii baa tihiin idinka hadda gacanta ku haya. ha ceeboobinina taariikh wanaagsan dadka uga taga. iska daaya shalay baa nin wax yeelay iyo nin baa nin waxu ah. dad waxaa jira siyaasiyiina oo actually siyaasiyiin ma oran karo, siyaasiyiin oo ekayaal ah oo siyaasi waxaa la yidhahdaa ninku inuu wax muhiima oo waxtar dadka waa ku hadlo oo ka shaqaynaya ummadda inay iska hor timaado oo ummaddu isnacdo oo lasii kala fogaado oo qabyaalad iyo qabiil iyo reer hebel iyo ka sheekaynaya. dadka noocaasi iyaguna isma matalaan, cidna ma matalaan, waa dadka la rabo in loo taliyo. ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka qeyb ka mida wuxuu yidhi walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum allatii jacala allahu lakum qiyaaman. dadkii xoolaha loo diiday inay maamulaan, xoolaha maalka loo diiday inay maalkooda iyagu maamulaan oo liya ha laga qaado oo ha loo maamulo, farsuquuhum minhu waksuhum waquuluu lahum qowlan macruufa, waxna ka siiya, dharna uga gada, cuntana ka siiya, inay seexdaan iyo waxay cunaan iyo waxay dhar lacagtoodii iyagu ay lahaayeen ka siiya, ha u dhiibinina. maxaa yeelay safiihi weeye, dadka noocaasoo kale ah oo aan loo ogolayn xoolaha inay maamulaan baa waxay rabaan dadka umuurtoodii inay maamulaan iyo dantii ummadda iyo masiirkii ummadda. dadkaasi ma istaahilaan. joojiya qabyaalad iyo qashin looma baahna. past is the past, enough is enough. goormaa kacaysaan hurdada ka kacaysaan? somaliland, puntland, jubbaland iyo federaal, they have to get together as soon as possible. sida ugu dhaqsaha badan cidda gogosha dhigaysa, anigu waxaan aaminsanahay dowladda soomaaliya inay tahay inay farmaajo iyo khayra ay dadka u yeeraan, inay fadhi ugu yeeraan, inay meeshii ay ku qanacsan yihiin kula fariistaan, inay yidhaahdaan walaalow waxbaynu wada dhisanaynaa, aan wada leenahay, waa isleenahay, ma kala maaranno mana kala baxayno. yacnii mushkilada hadda meesha taal, haddii maamul goboleedkaas hadda la damca hadda in la dowladeeyo, puntland iyo somaliland weligood waa diridhayaan. maxaa talaa marka, maxabad baa idiin soconaysa, weligiin ma isku haysanaysaan sool iyo sanaag oo qolo walba magaar bay u sheeganaysaa? looma baahna. waxaan u baahanahay anigu sool iyo sanaag inaan fiisa u qaato ma rabo, hargeysa inaan fiisa u qaato ma rabo, puntland inaan fiisa u qaato ma rabo, galmudug inaan fiisa u qaato ma rabo, hirshabeelle inaan fiisa u qaato ma rabo. waddamo ma noqon karaan, mana kala noqonayaan, iska ilaawa. adduunkuna ma ogola cid ictiraaf bixinaysa ma jirto. dadka ha laysu keeno, iska ilaawa khiyaaliga, reality ha lagu noolaado, factis ha lagu noolaado. reer puntland federaalka lama diriri karaan. dowladda puntland yacnii waxay haysataa dad shacaba oo wanaagsan, laakiin haddii tusbaxaasi furmo dowladnimo jiri mayso. dowladdu waa walaalow iyo inadeerow, jiri mayso, cid xoog lagu hayn karaa ma jirto. ha la heshiiyo oo iyaga iyo dowladda federaalka intay isu tagaan dowlad ha dhisteen. dowlad baan u baahannahay. we don't need anaga puntland iyo somaliland iyo jubbaland iyo farxland.
we need Somalia magacaas adduunka ka jira ku register gareysan qaramada midoobay calankaas ayaa la calan kale ma yaalo mana tagayo soo iska ilaawa dowlad ma noqon kartaa dalka yaa xukuma dalka waxaa xukuma dowlad Soomaaliyeed oo aynu u dhannahay oo aan raalli ku wada nahay oo aan isla dhisanay oo aanu dhisanno habaynu u baahanahay this is what we need marka labada qoloba waxaan kula talinayaa inaysan ego iyo wallahi aniga waa la yaqaan iyo reer balbaanay balaanahay nin balaahi ma jiro nin khatarihi ma jiro nin ninka badani ma jiro nin kastana xabadu waa dishaa haddii xabada la isla dhaco nin ninka adagina ma jiro iska xushooda mararka qaarkood dadka qaarkood meelahan ay la imaanayaan annaga waana la yaqaan reer hebel baana xagee lagu arkay reer hebel qaran noqday iyo reer hebel cid ka adag kale oo reer hebel kale ka adag reer hebelka ugu yar dadka iyo reer hebelka ugu badan hadday isgalaan dhaawacba kala gaaraya mana kala adkaanayaan qabiil qabiil kama adkaado dowlad baa wax muquunisa dowladna ma jirto dowlad noo dhisa naga daaya waa dhimanay dadkii waxay ku baaba'een adduunkii meel kasta qof soomaaliyeedba ku baaba'san oo ku dayacan markaan meelahan joogno oo halkan aan fadhino intaa waa cabanaynaa minority baan nahay tolaay dal baan ka nimi gob baan ahayn halkan gun baan ku nahay meel kastaan ku nahay si kastoo aan u joogno waddan wanaagsan oo fiican intaa cabashaan ku jirnaa waxaasna waxaana baday afar siyaasi oo personal ego ayaga shakhsiyadooda anaa saasa oo nin khataraan ahay taariikhda inaan galaan rabaa nin balaa baan ahay war nin balaa laguma galo taariikh taariikhda dadkii galay waa taqaanaan dadkii xornimada curiyey wey s y l baa taariikhda gashay cid taqaan male magacyadoodii wixii qabyaalad kusoo dagaalamay and nobody wants them ninkii nin qabiil ku dilay masharaf buu leeyahay aakhirena meeluu jiray lama yaqaan ma ujeeda meel fiicanna maaha lama ammaanayn ninkii nin qabiil ku dilay lama ammaanayn nebi maxamed sal allah ly wasalam wuxuu yidhi ida iltaqa almuslimaani almuslimayni bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi naar labo muslim hadday iskala hor yimaadaan rasaas oo isdilaan labaduba ahlu naar wey markaasi saxaabadu waxay ku yidhahdeen yaa rasuul hada alqaatil waa garanay ninkii wax dilay oo daalinka ahaa famaa baalu lmaqtuul ninka almaqtuulka oo la dilay ka waran isaga xaalkiisa muxuu yahay muxuu naarta ku galay markaasu inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi walaakii inuu diluu rabay inuu walaakii diluu rabay waa lagaga hormaray mooye isna dil buu rabay inuu dilo ha laba reeroodo intay tukadaan intay salaada aqimaano addimaano tukadaan bay goortay jamaacadaas iyo jamaacadaa dhammaystaan bay qoriyo isu soo qaadaan markaasi allahu akbar allahu akbar waa shahiid waa mujaahid war waxaas hayso akhriyanina khuraafaadka you know inay been tahay waxa akhriyasaan nin mujaahidi ma joogo meesha waxaa laynaysaan waa dadkiinii waxaa laynaysaan waa soomaali waxa aad yacni ama dhankiina ka dhimanaya ama kuwa kale ka dhimanaya waa kugu dhimay oo kaa dhimay war xishooda nimayow sida isu dhaama meeshaa ku joojiya deg deg ha loo wada hadlo waa lay diiday soo maaha soo layma diidin I promise labada qoloba dhulkaa la dhigayaa dowladda federaalka waa ka adag tahay they know how to play the game abaad iyo qaylana hadhow wax tari maayaan right now hala maqlo iyaduna yay power iyo abuse isticmaaline walaalow ha isticmaasho maxaa yeelay wiilwaal waxaa laga sheegay rag hooyadoodna u hayay walaalow wuxuu ku dhaama waaye nin raga humiliation ma aqbalo weligaa humiliate garee hadduu kaa fara baxsado mar uu janis iyo xoriyad dareemo qorigiisu qaadanaya dagaal buu bilaabayaa dagaal goormaan horumar gaaraynaa goormaan caalamka tegey oo technologigii adduunka maraya goormaan ka daba tegey goormaa wiilka yar oo ardayga ah oo ambishinka leh oo raba inuu wax alifo saynisyahanka noqdo goormuu helayaa environment uu ku function gareeyo ilain dadkii talantiga lahaay oo dhan waa dadkaa idinku hoos dhammaanayo homeleska iyo aalkolada iyo dhuuqaya koollada iyo waddooyinka farfadhiye goormaa kaasu janis helayaa gabadhan yarta ah oo meelaha lagu kufsanayo goormay helaysaa cadaalad iyo cid ilaalisa iyo waddan goormay helaysaa goormaa la kala dambaynayaa goormaa qofku nabad u seexanayaa intuu daaqadiisa furto habeenkii when it's that gonna happen goormaa laga baxayaa jaajuusnimo iyo in layska daba wareego iyo in dal shisheeye loo adeego oo xoogaasan dareera la qaato goormuu ammaan iyo sharaf noqday ninkii jaajuuska ahaay oo dalkiisa bixinayay goormuu jaajuus sharaf iyo ammaan noqday when xaggee la aadayaa xaggee u socotaan I believe
dowladda federaalka ahi is doing well, shaqo fiican bay haysaa. Haddii lala shaqayn diido, I believe inay ku talagaleen wax burburiyaan dadku iyagu taageeraya. Yaan loo hiilin marka burbur. Waxaa ka mas-uula burburka horjoogayaasha iyaga la diriray iyo iyaga. Dowladdaanu haddeeray tegaysaa yaa ku xiga? That's the question. U baahan tahay inaa kasii fikirtid. Armay fiican tahay inaa kuwaan hadda la sheekaysatid. Armay dowladnimo ka go'an tahay. Armaa kuwa ka liitaa yimaadaan oo dhulka idinla simaan. War hooy arrintaa ha laga fiirsado. Anigu marka arrintaasaan rabaa inaan magaranaysaa si fiican uga hadlo, ha la joojiyo. Jubbaland, Puntland, Somaliland, degdeg dowladda federaalka ula fariisto. Ama dhaqaalaha idinka soo xireen, ama waddadaha idinka xireen, ama mar dhow waxaa soo socota in la yiraahdo ma dhoofi karaan nimanka zucamada ah oo siyaasiyiinta ah, nin dhoofi karaa ma jiro. Ninkii adduunka lagu qabto ha la soo dhiibo oo magaranaysaa dowladda federaalka ha loo dhiibo. In xabad laysu gurto layslaayo, yacni musiibaa dhacaysa dowladda federaalka. Waxaan leeyahay, you see what's happening in Galmudug. Galmudug ra-iisul wasaarihii intuu ka tegay shaqadiisii kaloo dhan buu wuxuu isku mashquuliyey inuu Galmudug islaaxiyo. Dad hal reera ah buu isu keeni kari laayahay. Waxaa keenay waxa weeye dadku hadday kala qaybsan yihiin oo aan unity iyo maamul jirin siman oo loo siman yahay oo dadku ay ku wada jiraan, way adkaanaysaa inaad maalinba mid soo barido xagga markaad kaa ka keento halkan keento kii kale noqdo oo kaa soo barido kii kale xagga bux mid kale xagga ka boodo mid muska in la jeexo. Geel dhurwaa ku dhex dhacay oo muska jeexay meelaa hadhow u doontid heli maysid. Albaab bay ku fiican tahay aad ka gashid inay haysatid, inaad deni la dhiilgaraysid, musabbiix inaad la dhiilgaraysid, axmed madoobe inaad ladhiig baa kaaga khayroon inaad reer puntland oo dhan la dhiilgaraysid, reer somaliland oo dhan la dhiilgaraysid, reer jubbaland oo dhan la dhiilgara ma awoodi karaysid. This is better for you. Hadday taasi kuu shaqayn weyda, tan kalena kuu shaqayn mayso. How long it will take you inaad isu keento soddon qabiil oo nin walba qabiil walba uu leeyahay annaga baa meesha ugu khatarsan. Puntland markaa timaadi soddon qabiil oo qabiilba qabiilka kale uu leeyahay annagaa ka balaysan baa u tagaysaa. Hargeysa markaa tegtid ama jubba ee baha somaliland, waxaa u tegaysaa soddon qabiil oo qolada kale aysan wax u ogeyn. Yaa la dhiil garaynaysaa marka? War kuwa haddaa la hadashay annaga hanala hadlin baa lagu leeyahay. Maxaa oranaysaa? It's not gonna work. Federaalka waxaan leeyahay, wax dhisan lama burburiyo. Wax dhisan waxaa laysku dayaa dhirin dhirin in qodaxda lagaga soo saaro lugta. Haddii qodaxi kaa gasho tartiib baa la dhirin dhiriyaa. Haddii aad qarab ka siisa waa kugu jabaysaa, wayna sii fogaanaysaa. Haddaa cayrisido isku sii fogaysidna qaliin baa u baahanaysaa. You need inaad patience muujisid. Waxaa u baahan tihiin in dalka iyo dadka la mideeyo. See lagu midayn karaa? Waxaa lagu midayn karaa walaalow iyo kaalaya iyo isu imaada iyo maxaad maaragtay baa lagu heli karaa. I believe inay muhiim tahay message-kiiga in la dhegeysto. Dowladda federaalka ah waxaa iiga muuqata aragtid ahaan inay rabto inay isticmaasho all the options are on the table, Mareykanka yiraahda. And sometimes you gotta have to do what you have to do, or you have to do what you gotta do. So markaas yuu waad samaynaysaa wixii aad ay tahay inaad samayso si aad wixii aad rabtay u gaarti. Ma ujeeda? Si aad u gaarti wixii aad raadinaysay, waxaa laga yaabaa wax weyn inaad samaysid. Qolyahan kale, haddii laysaga jawaabo miidiyaha iyo ma garanaysaa meel kore laysaga jawaabo, colaad baa samaysmaysa, waa la sii kala fogaanaya. Marka anigu waxaan leeyahay, dalka yaan la burburin. Maamul goboleedyadu they know inaysan dowlad ahayn. They know that. Madaxweynaan ahay, maybe that was a mistake. Constitution-ka khaldanaa, magaca in lagu bixiyo ma ahayn. Maybe annagu dowlad federaal aan dhex degannahay, premier baa la yidhaahdaa ninka gobolka haysta. Gobol ninka haysta, region haysta, premier baa la yidhaahdaa. Meelaha qaarkood governor baa la yidhaahdaa, sida Mareykanka oo kale. Magacaasay ahayd inaa lahaato. Dalka nin loo doortay inuu dadkoo dhan xukumaya baa jira. Waxay ahayd baarlamaanada localka ahay inay arrintaas axaan oo ay yidhaahdaan waa lagu doortay intaanaad ugu sarraysaa, laakiin nin baa kaa sarreeya halkaa federaalka ninka jooga kaa sarreeya. That's supposed to be the case. Waxyaaba badan oo dastuuriyan u khaldan baa jira. Marka qolana qolayay eedayn, qolana qolayay u farabaxsan, qolana qolayay isu atoorayn oo isu taagin.
dowlad Soomaaliyeed baa dadku u baahan yahay, and dadku they are ready. Waa farabaxsanayaan, tusbax go'ay baa la noqonayaa. Ha, tusbax go'ay. Imisa abuurin kartaa dadka oo xiri kartaa oo dili kartaa? Limited time. Waxaa geysan kartaana waa limited. Dadka intiisa kaloo dhan baa kaa hoos baxaya. Burbur baa imaanaya, dadku qoryay qaadanayaan. You don't want that. Marka waxaan leeyahay nimayo wada hadal degdega xaalad marxalad kulul baa lagu jiraa. Waxaan arkayay dowladda Puntland oo warqada soo saarayso leh dowladda federaalka ah faraha kala baxda Jubbaland, faraha kala baxdo Galmudug. Dowladda Puntland ma ay xukunto dowladda federaalka, iyadaa la xukumaa. Waxba uma sheegi karto, iyada uma yeerin karto, amarna ma siin karto, warqadana hawada uma soo marin karto. Waxay keenaysaa inay ka sii xanaaqaan oo ay ka caroodaan. Waxay keenaysaa in intay sirqiyaan inkamkii soo geli jiray oo ka imaan jiray dhaqaalihii dibadaha kaga imaan jiray dowladda Puntland, intay sirqiyaan oo u diidaan inay shacabkooda siiyaan oo ay maalinba reer ka furaan oo xariga ka gooyaan. It's not gonna work. Burbur baa imaanaya. Saciidani waxaan ku aqaanaa nin caaqil oo nin waxbartay ah oo nin diin la ah. Waxaan kula talinayaa sidaani maaha siday saxda ahayd oo aad ku hogaamin lahayd Puntland. Sidoo kale Muuse Muuse Bihi Cabdi Madaxweyne Muuse Bihi waa la mid, waa la mid nin waxbartay oo korneyl ahaa ciidamadii aeronautico, daris baan ahayn xafadii ruushka wada deganay, daris baan ahayn. Waa salaamaya odayga adeerkay buu ahaa, daris baan ahayn. Marka sidoo kale nin waxbartay wey, maaha inuu isqallajiyo yiraahdo hebel baa nacab iyo hebel baa colaad wada iyo hebel baa xaggaa iyo hebel baa xaggaa, may. You need inaad ka fakartid danta dalka aad madaxda ka tahay, dadka ku nool. You need cidday ku xiran tahay dantoodu inaad la dhiil garaysid. Ninka aad ku khasban tahay ariga aad dadkii ay rarteen Hargeysa iyo Berbere ka dhoofay, arigoodii in la dejiyo ninkay ku xiran tahay, you have to deal with him. Reality-ga la face gareeyaa. Waa saboorkaa ku dhoofaysid Hargeysa laga goynayo kii Soomaaliya wey. Dowlad dibadda ah oo gol dowladdaas yarta oo Soomaaliya leh in la kala gooyo ma jirto. Nobody will accept it. Marka, come to the facts. Weligay si detail saas ugama hadlin. Waxaan iska jeclaa in la dabdabciyo, laakiin waxaa ii muuqata inay waddanku u galayo marxalad khatar ah haddii aan loo turin. Dhan kasta haddii aan looga turin, waxaa ii muuqata marxalad adag in la gelayo. Waxaan ku talinayaa dalkayaan la burburin, dagaaladii colaadii qabiilka yaan dib loogu noqon, maamulada jira yaan la burburin, iyaguna yay isburburin, hal la wada hadlo. Intaasaan ku talinayaa. Leadership waxaa la yiraahdaa ninka liidarka ah, ninka miiska soo fariista wey yiraahda waxaa la ii ogol yahay, waxaasaa lagu ogol yahay. Ma aqbalaya ka hala iigu daro gorgortan, heshiis negotiation, kan hala iigu daro, ka hala iidaayo, waxa hala isiiyo, xagga hala isiiyo. That's healthy. That's healthy. That's leadership skill. Laakiin inaadna isqallajisoo geeska ay istaagta, anaan isqallajiyo geeska ay istaago, ha ii imaan kuu imaan maayo, xabaddaan soo haysanaynaa, weligaan wa isdagaalaynaa. Shacabku sugi maayo arrintaa. Shacabku meel kale u socdaan, dowladnimay rabaan. This is it. Waxaan marka ku talinayaa ha la joojiyo, ha la joojiyo iigada, ha la joojiyo isqotorinta, ha la joojiyo khuraafaadka maskaxda layska dhaadhiciyo lagu nool dowlado. Dowlado ma jiraan, hal dowlada wey, hal calan bay leedahay, hal magac bay leedahay, Soomaaliya la yiraahda. That's it. Maantana Ilaahay nin buu madax uga dhigay, berina mid kalaa imaanaya. Qabyaalad iyo magaraynsaa level hoose iyo waxyaabo hoosana looma baahna. Nin reer hebel kasta noqon karaa ma jiro. Ninku uun reer gaaro ku dhacayaa, kaa markaa helay oo Ilaahay u qadaray, ha lagu ixtiraamo. Shan beri buu inala joogaa, waana ina ka tegayaa, soo ma arkaysid? Laakiin dalka haraya, dalkayaan layna ka burburin. Berigii siyaad bare lagu yaacayay dowladdiisii oo la burburinayay, dowladdii anigu dowladaan arkay oo ka fiican maba jirinba, dowlada ma jiraan hadda, soo ma arkaysid? Markii lagu yaacayay oo la burburinayay, hadalkan hadda aan leeyahay lagama fakerin. Dalkaa haraya ninkaanu waa tegaya. By the way, siyaad bare Allah yarxamu wuxuu dhintay 1993, 91-na waa burburnay. Laba sano iyo bar kadib buu ina ka dhiman lahaa haddii layska sugo. Laba sano iyo bar, haddana waa sidii oo kale. Nin walba oo meel loo dhiibay laba sano iyo saddex sano iyo afar sano iyo waxba u haray waana dhaafayaa. Laba sano kadib waddankii waa joogaa, laakiin isagii tag. Dalkayaan loo burburin marka Faarax baa jooga iyo Cali baa jooga, looma baahna.
lama baahno waxaa loo baahan yahay aqligu ha taliyo madaxu ha taliyo emotionsku yahay talin iyo qalbigu madaxu ha taliyo ka fakar dad baad horjooga u tahay dantoodii oo dhan bay gacanta kuu geliyeen way kugu kalsoon yihiin mawjada dadka ha burburinin responsible noqo qof ma garanaysaa wax garada noqo dowladda federaalka la shaqee what is the problem dowladdii ka dhalatay 26 June Hargeysa markay xamar imaanaysay was that negative or that was positive ma laysu soo ooyey oo dad walaala ah oo gaala ay kala xiratay oo isu soo noqday bay ahaayeen mise laba wadan oo heshiiyey ahay no laba wadan oo heshiiyey maahayn soomaaliya hal bay ahayd saddex baa saa ina kaga maqan oo weli ina ka sii maqan oo aan u baahnay inaan raadino baadi goobkooda galno soomaali galbeed iyo soomaali nf d iyo jabuuti kulli inay inala midoobaan baa rabnaa soo laba dowladooda midoobay maahayne dal ay cadow qaybsaday oo ilaahay isu soo celiyo isku ooyey oo saa isugu dhegay sarreyow ma nusqaamow aan siduu yahay eege kaana siib kana saar markii uu lahaa suldaantima cadde raxmatullaahi caleyhi soomaarkiis uu lahaa oo calankii soomaaliyeed la saarayay kii ingiriiskana la dejinayay oo sidaa qiirada leh ay weli u duuban tahay oo saa loo xaadi ku istaagaysa marka laga hadlo war daawas dad bay ahaayeen rag bay ahaayeen aaway raggii raggaa u dhignaa aaway maxaa idinka khaldan ma waydnaan kuwiiyo kale ahayn garashadii mooyse idinku jirin I believe inay idinku jirto caqligiina ahaysaan ego baa idinka tanbadinaysa iyo isqotorin iyo isadkayn isma ninka raggaa isma adkeeyo markaa aragtid dantaadu inay meeshaa ku jirto soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay dantaada maqaar ayna waa loogu seexdaa danta ummadda iyo qorshaha ummadda iyo horumarka ummadda iyo midowga ummadda iyo unitiga iyo midnimada ummaddu ma aha wax u baahan in ma garanaysaa negotiation laga galo reer gaari magaalo gaara gobol gaara dowladna ma noqon karo iskumana filna mana u baahna dadku inay meel ku xirmaan oo lagu xareeyo dadku xorriyad bay u baahan yihiin maalinba meel seexdaan bay u baahan yihiin maalinba gobol inay ka dhacaan bay u baahan yihiin maalinna ninka Hargeysa ku dhashay wuxuu rabaa inuu Kismaayo ka shaqeeyo ama balad xawo ka shaqeeyo ama Boosaaso ka shaqeeyo kan Boosaaso ku dhashay wuxuu rabaa inuu Hargeysa ka shaqeeyo ama Saylac ka shaqeeyo ama uu ka shaqeeyo meesha ugu shisheysa iyo ku dhaa see weeye dadku waa inay saas sidii aan ahaan jirnay waa inaan dib ugu noqonaa dadkii saa inoo sameeyey oo dhagaxayna ku xoreeyey dhagax dadkii ina ku xoreeyey iyo falaarta dadkii aqoon aada u yar iyagoo laho limited ah ina xoreeyey raggii noocaasaa caruurtoodii baa tiinay sida ha laysku dhaamo dalka ha laga ilaaliyo meesha uu ku socdo dalka yaan la burburin intaasaan rabaa inaan iraahdo waa talo haddii layga diido I believe Puntland iyo Somaliland dhulkay gelayaan iyo Jubbaland dhulkaa lala simaya and I don't want that burbur maamul goboleedyo dhisan ku dhaca wuxuu sii fogeynayaa xalkii Soomaaliya wuxuu meeshii bay kasii fogaanaysaa dadkii waa la isdhex yaacayaa maamulkii iyo orderka iyo nidaamka faraha ka baxaya loomana baahna jabhado hubaysan oo saa isugu soo yaacaya cid ay dani ugu jirtaa ma jirto kuwa hadeer qoriyo watoo dhaaranayaan u jeedayo miidiyaha ka dhaaranaya wiroo niil qori keep it with you qalin baan u baahannahay qori uma baahnin qalin baan u baahannahay marka kuwa qoryaha la haariyo le khatar baan ahay xaggan ka dhacaayo cirkaan maraa waxaan leeyahay take it easy naar baad ku socotaan dadkana naar baad ku wadaan ciddii idin raacdana ahlu naar bay noqonaysaa marka ina ka daaya intaasaan oranayaa wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam wasala allahu wasalam calaa sayidina muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam.